madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaye iyo wafdigii ballanay uu hoggaaminayay ee socdaalka shaqo ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku hoggaanka isutaga Imaaraadka Carabta aana ra'iisul wasaaraha dalkaasi isla markaana ah xaakimka Imaaraadka Dubai Maxamed bin Rashid Al Maktoum wafdiga warka ay madaxweynaha Soomaaliland ayaa heshiis dhinacyo badan taabanaya la saxday mas'uuliyiinta shirkadda Dubai World oo shirkadda u qabilsan isutaga Imaaraadka Carabta dhinaca dakadaha gaar ahaan waxa heshiiskaasi qalinka ugu kala duugay dawladaha Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo gudoomiyaha shirkadaasi Sultan Axmed bin Sulaymaan oo ka wakiilay dawladda isutaga Imaaraadka Carabta ujeeddada heshiiskan ayaa ah dhismaha dayactirka iyo ballaarinta dakadda caalamiga ee Berbera It's our pleasure and honor to have signed an agreement with the Dubai Ports World today here. This is not the first establishment of relationship between Somaliland and the United Arab Emirates, very historical link, and we hope that this signature of this agreement will only strengthen that relationship. We look forward to that. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم. It is my pleasure and honor to sign this agreement with Somaliland. I believe this agreement signed by DP World is going to enhance the trading and economic relation between the brothers of Somaliland and the UAE. And it's a fair step in, I believe, and what I believe is going to be many, many projects related to this trade agreement today. waxaa kaloo heshiiskaasi la kala saxiixday ka mid ahaa dhismaha waddada loo yaqaan Berbera Corridor waa waddada ganacsi ee isku xidha Berbera iyo Ethiopia waxaa kaloo ka mid ahaa heshiiska horumarin lagu samayn doono mashaariic ay ka mid ahaayeen beeraha tamarta korontada dalxiiska iyo mid ka mid ah hoteelada casriga ee loo yaqaan Five Star oo laga hirgelin doono magaalada Berbera iyo guud ahaanba tababarada shaqaalaha iyo horumarintooda oo looga galay yahay in lagu gaaro maamul wanaaga heshiiskan ayaa lagu rajaynayaa yahay inuu degdeg u fulo waxaana uu faa'iido ballaaran u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliland iyo gobolka ay ku taalo Soomaaliland ba Axmed Sakhi Daahir Hassan Televishanka Qaranka Soomaaliland